halkani waa kaamka karasha waana kaamka ugu weyn degmada garada waxaana isugu yimid kumanaan reer oo abaaruhu naafeeyeen xoolahooda waxaana laga dayrinaya xaaladda nololeed ee dadweynaha ku dhaqan kaamka karasha iyagoo aan haysan waxyaalaha aasaasiga sida biyaha cuntada waxbarashada caafimaadka telefishinka caalamiga Star TV oo soo bandhiga xaaladda guud ee dadweynaha tabaalaysan ee ku dhaqan ka waxa uu wareysi guud ka qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada garada iyo qaar ka mid ah waayeelka kaamka ku nool waxayna baaq u direen dawladda Soomaaliland iyo hay'adaha caalamiga ee deegaanka tuulada hadaanu nahay waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa dawladda iyo hay'adaha dawliga ah kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah waxaanu ka codsanaynaa iyo hadii laba ku urayaan ee jaaliyada qurbaha waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan gargaar ilaahay baa bixiya caawimo inay nala soo gaadhaan oo na caawiyaan oo naga caawiyaan cuntada laba lahayn jiiba dee wax lahayn soomaalida ku maamaajit hingiri weeye kii horreyja inay cuntada naga caawiyaan caafimaadkana dee waxa weyn waxa aanu doonaynaa dhaawactir baahiyeed baahi ayaan haysa dadku maanta haraad maxay haytay uu idlaanayaa macluul ayuu idlaanayaa wax allay caafimaad daro ayuu idlaanayaa intaasoo dhan wixii maxay haytay baahidii adduunyo wax allay waxay gacanta ku haystaan ma jirtaan ilaahay bay dee hoos joogaan waxaan ku yidhi maxay haytay mana dhammaato dee maxay haytay ilaahay isagu maxay haytay deeqihiisu ma dhammaadaana laakiin waxaa la doonayaa dadkaasi degdega haddii maxay haytay naloo qoonsan yahay si degdega in naloo soo gaaro oo dadka waxay baahida ah haysa in maanta waxtar laga soo tago wax la yidhi marka ay dhulku xaalufka noqdo wax la yidhaha wadaan qoyan xaabka ma qaado wallaahi inaan laga dhex helayn reer kiila haysta marka waxaanu si bil aalamnaha ugu codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah kuwa dawliga ah qurbajoogta iyo cid kasta oo muxsiniin ah inay wax soo taraan waa aragtaan wasaaradda caafimaadku waxay ka shaqaynaysaa xanuuno ku dhacay oo ka yimi nafaqadarro iyo ay ishuuris oo kale halkan waxaanu ka caddaynaynaa ama aanu u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa in lagu liito soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nin qaylo daran geeliisa lama dhiciyo in badan waa la hadlayay waxaana la yihahda lahaa mama buuxso aad iyo aad iyo aad in loogu liito waa loogu baahan yahay gargaar dhinac kasta leh dhinacyada caafimaadka dhinacyada cuntada dhinacyada biyaha dhinacyo kasta leh loogu baahan yahay maanta waxaanu adeeg caafimaad u fidinaynaa annagoo kaashanaynaa wasaaradda caafimaadka islamarkaana in la weheliyo isiduwaha caafimaadka ee degmada deegaankan oo ah dad ay ku nool yihiin dad badan oo ay abaaruhu saameeyeen islamarkaana dad barakacayaalay run ahaantii waxaanu qabanaynaa mid ka mid a adeegyada caafimaadka aan deegaankan ka fulinayno sida caadiga deegaankan sanaag waxaanu ka fulinaynaa saddex goobood oo ah ay ku nool yihiin dadka ku badnaa ay abaaruhu saameeyeen run ahaantii ay ku nool yihiin dad aad u jilicsan insha allah wixii halkan aan ugu qaban karayna ee adeeg caafimaada shaqaalihii caafimaadka waanu taageerayna wasaaradda caafimaadka ah iyo hay-adda IMO iskaashanaya islamarkaana aanu ku taageerayno dawooyinkii iyo wixii qalab caafimaada u baahnaayeen ayaa runtii halkan inoo jooga sidaad wada arkaysaan ba adeegii caafimaadka fulinaya run ahaantii waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa deegaanka oo si fiican noo soo dhoweeyey shaqaalihii caafimaadka oo islamarkaana aan jeclay inaan halkan ugu mahadnaqo hawsha adag ay hayaan run ahaantii aad baad u mahadsantihiin mar walba waxaa muhiima sidii aynu dadkeena ugu adeegi lahayn aynu adeega caafimaad u gaadhsiin lahayn dadka mas-uuliyaddu inaga saarantay aad baad